الله عليكم في النمو ناكسان خيارتنا ملك استوى جوكتان كسو دواد حبين تلاباد يسوق كلي يبسيق وحيابات وحيسا بدن بانين كوين ناس تمر كان ينكو قسو قد بنا يولنا هديات كو عصوب تاداود فلا سبسكرايب نو سار سي شير قرس حبدين اللو داقة ورر كسوغي ولي وحيابك لو حيسا بدن وعد كدال عن كريسا بارتين رسمي قيدو ندع يارها دوت كوم سلام مركان انو قوت لقلي ورر كدق ديقنا هالكا وهيشا سيدو كلي بارتين فيسبوك هدا ميديا سبور ايات كيلي كريسا سمر كان فيديو دمو قالكا هدي هالكا نوحانو كفلان قين هالكا بان يدي كوسو قد بنا سيدو كلان كي مدريدو كلي هالكا بان كفلان قين inay samar kan idin ku soo gudbinay halka ajiib aan ka sameeyney marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Barcelona digniin ba u direysa Uthman Dembele wiilkaasi waa dugtiino samar kan waxa loo sheegay 30ka bisha January hadii ay dhaafto kooxda kubadda cagta Barcelona suuq inay dhigi doonto January samar kan aysan u naxariisan doonin wiilkan awood buu u leeyahay si bilaash inuu kaga tago January marka la gaaro maxaad suuq dhigaysaa markaasi laakiin Barca waxay ku goodinaysaa January maalintii koo noqoto suuq ayaan ku dhigaya ma jirto koox inaad u ciyaareysid waan arki doonaa laakiin waqtigii waa inaan noo sheegi doono nadii kubadda cagta Juventus waxay iyadu markaa doonaysaa haatan inay soo qaadato wiilkii ahaa Cavani ama Icardi midkood saas baa leeyahay nadii kubadda cagta Barcelona baa doonatay Cavani markan waxa ku soo ciriirinaysaa nadii kubadda cagta Juventus inkastoo markaasi Cavani Napoliyas iyo ama Napolitano waxaa la yiraahdo isagu aaminsan yahay ama safkaas soo ku soo ciyaaray haddana waa ninka ugu dhow ee aadi karaya waa ninka la yiraahdo Manuel Icardi Mauro Icardi markaasi oo ninkaaba marka safkooda aadi karaya nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa Icardi lafsadiisa hore Chelsea waa la xiriiriyay mar Real Madrid baa la sheegay laakiin asluubta gabadhaasi Wanda ayaa markaasi oo ku naceen baa la yiri oo uga cararay marka la gabadha agtiida lagama soo mari karay ninka ninka diyaarad buu u qaatay markii ay ka carootay oo ay xanaaqday oo hinaas ay soo galay ninka diyaarad buu qaatay PSG wuxuu yiri waa naga taga waxa meesha haysina diyaarad buu qaatay gabadhii waa soo sirtay gabadhii siyo isagoo wata buu soo ciishiyey soo celiyey isla markaana waddanka marka Faransiisku buu ku soo celiyey ninka marka gabadha lagama taaban karayo aad bay ugu weyntaa marka oo idinka loo idin dhaafaya banoonigiina ma ahayne ninka Wanda agteeda lagama soo mari karayo nadii kubadda cagta AC Milan waxaa la tilmaamaya wiilkii Jovic ahaa war cad isaguna kasoo baxayo nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay doonaysaa baa leer ninkan in ay iibiso laakiin ka amaah ahaan ma doonayso haddii ba iibinayso waxay doonaysaa lacag macquul inay ku hesho 60 milyan lacag sidaasi suuq ay ku dhigi doonta baa leeyahay la gazeta della Sport waxay tilmaamaysaa Rosaneri haddii inay daneynayso wiilkaasi waanu aragnay bay tiri nadiga markaasi taabashadeedu waa saaxir oo wiilka waa cajiib Milan markaasi bandhig qurux badan bay markaas soo bandhigaysaa kubadeedu waa cajiib hadda marka haddii halka uu tago wax badan buu sameyn karayaa wiilkaasi Jovic waa unbelievable marka hadda marka nadiga kubadda cagta AC Milan warkeedu waa ka Jovic bay doonaysaa warkii ugu dambeeyayna saas bay tilmaamaya Milan waxa uu tiino xidigaha bilaashka iyo waliba kuwa kale loo soo ururiyay unba horyaal lagu qaadi rabaa marka shaqada adag ee qabanaysa waliba xitaa Steven Pioli isagu shaqada u hayo ayay ku tusanaysaa waliba xitaa waa cajiibo hadaba waa ka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Everton waxay doonaysaa Nicky Mourinho baa leeyahay warkii ugu dambeeyay bay tilmaamaya Mourinho waxaad ogtihiin isagu inuu ka mid yahay macallimiinta aan sahlanayn waliba xitaa la yidhaahdo macallinkan isagu muddo waa soo shaqaystay laakiin waqtiyadiisii ugu dambeeyay ma qurux badnayn markii uu isagu jaminaysay kula soo guuleystay Porto waxay imid isagoo yaro dhallinyaraha waliba xitaa jirkiisa aan qoyin markaasi waxaad aragtay ninkii Chelsea uu ku yimid special one baa la yidhaahdaa sanadkiisii ugu horreeyay waa karkariyay marka la kooxiyo meel buu saaray dhagaha buu ka garacay saf inta ka wada maray meel buu saaray Arsenal kuwii kale United ahaayo waa garaaca hadduu yiri meel buu saaray laakiin intii waqtiga wixii ka dambeeyey United markii uu tagay Chelsea waqtigiisii labaad iyo Neymar Real Madrid qaabkii uu kaga baxay odagu waxa waa sii dumaya marka leego Roma darkeesan mar walba wuxuu doortaa kooxba kooxda ay ka liidato mar walba markii uu saaxada ka sii baxayo kooxba kooxda ay ka liidato ayuu soo qaadanayaa Man United way liidatay waad aragteen Chelsea waqtigii dambe way liidatay dabcan waqtigii dambe markaas uu isagu tagay hadda Tottenham way liidatay hadda darkeesan marka ninkan Everton buu doonayaa markii inuu qabto baa leeyahay oo haddana liidato Rafael Benitez ka diri doonta marka waan arki doonaayo wararkii ugu dambeeyay saabay timaamayaan nadii kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa nin badal u noqon karaya baa leeyahay ninka Paul Pogba laacib qadax bay doonaysaa Ralf Rangnick baa loo keenay ama Rangnick ayaa leeyahay waa loo keenayaa xidig marka u buuxiya booska Paul Pogba laacibka kooxda kubadda cagta iyadoo marka Aston Villa wiilka cajiibka ay Magin la yiraahdo ayaa suuragala safkooda inay geeyaan Magin waa taqaanaan oo laacib macquul ah isla markaana weerarka wax badan markaasi ka samayn karaya nadiga kubadda cagta Manchester Unitedna doonaysa baa leeyahay qadka dhexe wiilka unbelievable 20 sano ayuu jiraa nadiga kubadda cagta Aston Villa buu ka tirsan yahay waa Magin baa la yiraahdaa ninka marka wuxuu leeyahay ninka hal ii keeno waa wiil cajiib oo durba saxiixa u waalnay macalinka cusub Manchester waxa leeyahay waa Magin saas bay tilmaamaysaa shabakada gool ee waddankaasi
tilmaamaysaa wararka oo suuqa oo waxaad ka heli karaysaa bartan rasmiga dunida ciyaaraha.com iyadoo qoraal ah waa idin diyaarinay marka hawada ku kala maqanahay halkaa baan ku kulmaynaa haddii uu rabiraali ka noqdo dunida ciyaaraha.com adaad ku qortid waad helaysaa google-ka ama xitaa bartan ayaad ka heli karaysaaba nadiga kubadda cagta ee Man City iyo weliba xitaa naadiga Liverpool waxay ku tartamayaan Renato Sanchez baan leeyahay wiilkaasi shabakada Fijis waxay tilmaamaysaa wiilkan isaguna ka mid yah kuwa macquulka haddayu markaa suuqa yaalla lacag macquula unbelievable marka leego cajiiba nadiga kubadda cagta ee Leeds markaasi iduneysa xitaa marka lemayan qaadan nasiibkeedu Liverpool ka tirsaya laakiin Renato Portugiiska waa dugtiin wiilka xileereedka hore Barcelona buu ku biiri lahaa laakiin mayan dhicin wuxuu yidhi haddii aan dhaawacmi lahayn Barcelona ku biiri lahaa awa suuqa gogola xulba laakiin maysan dhicin umayn qornay waxaan ku qornay ma helaysid adigu marka nadiida hadda Liverpool ama Man City ayaa suuragal inuu ku biiraba leeyahay wiil macquul ah oo jiraanadu cajiib ah marka la eego waan arki doonaa Newcastle, Barcelona, Milan intu way daneynayaan way rabaan wiilka inay qaataan wararkii ugu dambeeyay sidaas bay ugu tilmaamayaan nadiida kubadda cagta ee Leipzig waxay leeyshinaysaa tobare Jesse March baa leeyahay in ay marka heshiis ku kala tagaan macnaha nadiga kubadda cagta Leipzig waa nadiyo markaas aad taqaanaan inta badan imkaniyaadkoodu iska xadidan yahay marka la eego laakiin inta badan xulata macallimiinta cajiibka tan iyo Ralf Rangnick adarkiisan ilaa iyo Nagelsmann oo markaasi dunidaba ka waalaysa markaan cajiib ahayd wax badan markaa isagu la sameeyey Germany six semifinal gaarsiiyey gilgilay dhammaan kooxihii waaweynaa ar Tottenham bay dhagaha isaga dhufanayeen waxay waaleen dhammaan kooxihii waaweynaa marka nadiga kubadda cagta ee Leipzig hadda waxa la leeyahay tobarahan hadda isagu waday Jesse March waxa la leeyahay si markaasi way kala tagayaan isla markaana heshiis ayaa lagu gaarayaa labada dhinac inay isku afgartaan in lagu kala tago isla markaana safkoodu u macsalaameeyo marka naadiyada Jarmalku waa taqaanaan isla markaana imkaniyaadkoodu kaliya wuu xadidan yahay lama mid ah nadiga kubadda cagta Bavaria waa taqaanaan sheekadeedu Bayern waa sheeko kale marka la barnaeyo kuwana macnaha waxaa laga yaabaa shantoodii inaysan xitaa marka naadi Bayern ku dhacday aysan jirin ama xitaa shantoodii la isku daray mid xitaa aysan ku dhici karin nadiga kubadda cagta AC Milan waxaa leeyahay waxay doonaysaa wiilkii ahaa Umtiti saas baa la tilmaamayaa shabakada Sport waxay tilmaamaysaa Umtiti ayaa suuragal safka kooxda kubadda cagta ee Milan in uu aado baa leeyahay Umtiti waa mid ka mid ah xidigaha markaasi sida weyn loo doonayo cajiiba nadiga kubadda cagta ee markaasi Milan ay rabto dabcan laacibkan wax badan buu sameyn jiray laakiin hadda waa iska galab laakiin cajiib markaan ku leeyahay waqti wuxuu soo qaatay isagu u ahaa shub ama bir u ahaa nadiga kubadda cagta Barcelona waxay sameynaysaa isaga dartii lagu helayay laakiin waqtiga hadda lama joogaan kula qabaa laakiin ha ka tegin isagu inuu ahaa laacib cajiiba xitaa laga yaabay hadda haddii markaas isagu jaanis heli lahaa wax wanaagsan isagu sameyn lahaa cadaaladna ma ahayn Xavi isagu markaas sidaas inuu u dhaqo maxaa yeelay Lingleb waa tijaabis adigu maxaa diidaya ninka Umtiti inaa tijaabis waayo haddii aad tijaabis adiga kuma waaba garanay macalin meesha joogay iska bax buu yiri wuu diiday laakiin ninkan markaasi adigu maxaad ku haystaa Xavi haddaad tahay wada jaanis dadis Lingleb oo isaguna waa inaad siisaayo hadduu ka faa'iidaysan waayo markaasi ku ciqaab Gazowski baan gali doonaa nadiga kubadda cagta Newcastle waxay doonaysaa bisha January inay soo qaadato ninkii ahaa Jesse Lingard. Jesse Lingard la Times waxay leedahay 28 jirkan safkeeda ay geyn karaysaa wali xitaa dhaqaale fiican baa la siinayaayo. Nadiga reer Saudi ayaa doonaysa markaas inay kala kaciso markana wiilkan safkooda ay geyso. Wali xitaa waxay doonaysaa baa leeri ninka marka Kieran Trippier, Trowski, Benmi iyo wali xitaa kale way rabaan baa la tilmaamayaa San ayaa tilmaamayso. Son of Sunday ayaa la tilmaamayaa ama Son of Sunday ayaa la leeyahay. Everton oo kale waxay tilmaamaysaa iyadu inay soo qaadanayso Jose Mourinho warkii ugu dambeysay ay tilmaamayaan Jose marka waxa laga yaabaa Premier League inuu noogu soo noqdo macalin cajiib isagu yahay Aston Villa waxa lay wiilkeeda Magi nadiga kubadda cagta United buu soo ku biiri karayaa Dortmund waxa layahay Zog ayaa suuragal ah markaas isagu ninkaas isagu nadiga kubadda cagta ay markaas Dortmund inuu siis uga saxiixo Haaland Zog wuxuu ku dadaalayaa Haaland isagu inuu siiyo markaa laakiin todobiyo marka 70 milyan baa lagu doonayaa kooxdan way ogaaday markaas wiilkeen la heli karayo Uthman Dembele waxa la leeyahay iyo waliba Umtiti iyo waliba Philippe Coutinho iyo waliba Kalemo Lingle Man City waxa la yiraahdaa ka aqli badan yaa ka aqli yar inta aad doonaysaa adiga anaga kugu siinaya markaas yaa ani afaran ku siinaya baa leeri hal isyaam xidiga xitaa markaas ka dooro marka leego waa Dembele oo aad ka ordaysid Coutinho oo wareersan Lingle oo markaas loo sahla iyo waliba markaas Samuel Umtiti oo ka daran marka Barcelona waa u fakartay marka nadiga Man City oo Varane Torres Adion iyo Luis Aliri iyo Fatin ugu bedel waa carootay markaasi nadiga kubadda cagta marka Manchester United ma xiisaynayso baa leeri Coutinho laakiin haday wax isbedelaan waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Tottenham Gosgoski waliba suuqay waa nagaynta